arimah bulshada daawadayaal habeen kan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa qodobo badan oo aan isleeyahay bulshada ka yara faa'iideysteen ayna ugu horeeyso isticmaalka korontada ee waddankan Britain oo aad moodo dadku in ay aad iyo aad ay kaga cabaadayaan dadka qarkood waxa ay sheegayaan muddo 3 maalmood oo kaliya ilaa 2 maalmood inay isticmaalaan ilaa 35 ilaa 38 baunka lacagta waddankan Britain waa konton dollar dadka dollarka inta badan wararka Soomaalina waa laga dhageystay day jufta ay qabnaysay oo ogaadaan konton dollar ayaa 3 maalmood korontada guriyaha lagu isticmaalay waayo xilligii qaboobaha ayaa waddankan la galay qaboob aad u baahan ayaa jiro heetrada caruurta waa ishidanayaan kuwa korontada kii gaaskana waa uu ku dheer yahay arimahan oo idil qofka waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad uga feeljignaado biilasha iyo lacagaha markaasi haddii uu yahay dadka smart meterka isticmaala ama dadka 3 bilood iskaga dhiiba dhibaatada ay leedahay 3 bilood dadka ku dhiibaya waxa weeye lacag aad u tiro badan ayaa 3 bilood kadib ku soo dhacay isla markaasina aadan garanaynin lacagtaas halka ay ka timid waayo warqadda lagu soo diray waa warqad wax un badan ay ku qoran yihiin mana kala garan kartid maxaa canshuur ah maxaa lagu soo saaray inta meter cubic ayaad isticmaashay kilowaad aad isticmaashay biyihii waa korontada ma garanaysa taasina waxay keenaysaa in qofka ee dad uu galo ama lagu yeeshay ilaa 1,000 ilaa 1,500 iyadoo kunkaas ilaa 1,500 lagu leeyahay ayaa tii kale kugu imaanaysa markaasaa dadkii oo dhan waxaad moodaa in deyman dhanka energy-ga lagu leeyahay haddii qofka uu markaas uu bilaabo smart meterka uu isticmaalo wax alaala wixii aad isticmaashay ayaad halkaas ka arkaysaa oo wax lagu soo diray ama wax ku soo dabaracaya oo dambe ma laha laakiinse bulshada qaar badan oo ka mid ah ayaa dadku waxa ay ka dhaadhiciyaan in smart meterku aad xun yahay smart meterka waa waxa aad adiga isticmaasho ayaad markaas dhiibaysaa lacag ka badan laguma soo dirayo walwal kale kuma haynayo waxa weeye shantaada baan 10 kaaga baan online ka mobile-kaaga ku shubanaysa uma baahnid inaad dukaankii aad tagto just on app-ka intaad soo degsato ayaad waxaad ku shubanaysaa haddaad EDF aad tahay haddaad British Gas tahay ama kuwa Scottish-ka aad tahay iyo shirkado badan oo waxaa jira aad u yaryaro dadka inta badan ay u saxiixaan inta badan haddii kontraktka aad galayso gaaska ama korontada ha ahaadaan shirkadaha waaweyn oo markaasi la dabagali karo laakiinse inta ay dhalinyaro is habaystaan ay yiraahdaan shirkadaasi gaaska ayaan haynaa oo qiimo jaban ayaan kugu siinaynaa aakhirkana markaasi lagugu ballaarto inta badanna waxa ay raadsadaan dadka minority-gu ay og yihiin in ay lacagta ay ka soo dhacsan karaan albaabka marka lagu soo istaago oo inta badanna ay dhacdo in lagu yiraahdo qiimo jaban baa wax ku haynaa waxaa dhacaysa inay dadkii warqadda u saxiixaan reeraha qaarkood ayaa labada dhinac dabka kaga socda waayo shirkadii hore iyagoona kontraktkooda ka bixin ayaa waxay galayaan shirkad cusub wixii baa crash sameynay waxaa dhici karta in 12 bilood aad saxiixato heshiiskaasina waxa uu burayaa markaad 12 bilood agreement bisha sanadka ah aad dhamaysato adigoo agreement-kaasi ku jirtid ayaad intaad fog tiraahdo ayaa qolooyin dukaamada ama shopping centerada taagan ayaad agreement siinaysaa kuwa sanka kaa galaya ku leh war waxaan haynaa gas ama broadband very aad u jaban intooda badanna moolalka haddaad tagto waa shopping centerada waxaad arkaysaa dadka inta badan ay raadsanayaan in ay yihiin dadka minority-ga siiba dadka balaagii og yihiin in xilliyadii dambe ay soo galeen waddanka iyo dadka soomaalida oo ah dad masaakiina de waa lagu afmacaynayaa warqaddaas baa saxiixaysa kadibna biilkaaga ma kontrooli kartid isla bishaba waxay kuu soo dirayaan 4 baan 5 baan 6 baan ilaa ay inta ay kaa qaadan karaan ay kaa qaataan maxay kale ku xun yihiin haddaad biilkii aad dhiibi weyso looyaraa la samaystay looyaradaasi madaxa kuu gelinayaan waa in 12 bilood asixda lacagtooda aad dhigta dad badan ayay ku dhacda sidaysan arrintaasi duu ku dhacan qofku waa inuu feeljignaada intaadan falin dee ka fiirso aad baa loogu baahan yahay qofka inuu xisaabtamo qofku waxaa loo baahan yahay inuu waxyaabo badan oo iska jiro inta uusan sameynin agreement-yada aad galaysaan inaad iska eegtaan mobilada sidoo kale marka aad agreement-iga ama EE aad ka galaysaan ama Vodafone ama O2 waxyaabahaasi badan ama shirkadaha badan ee laga qaato mobilada sidoo kale ha isku saxiixina
صحيح هذا تمر لعقت سأذن بي بكريم قد ترتيدة أي لذا هذا إيه برالك نخذه هبين دم به وأي تاريخ ده تهي سبع يتبنك وهذا إيه بسبحانه وتعالى ورال وكنخذه نفط النو السماء وحنك هذا دونا أرمها نتراليشن كا هبكا قفكا مركو خحوتين ما ودن كان وكسو قلو ودال الشدة وكد البنكرو تاسي أورنتي أدي أدميما سماري ذو حد مودا قفك إساقونا شرع هاي سنو حقوة لنا يا دادبان سو قلنية دادبان ودنك سو قلنية دا أرنتي دادبان سو قلنية ويدا ماتي لوير كي العكا هاي خاتنا دي العك بوكا خاتنا أوري جديد إسا لوير محابة لير هذا لوير روحا لوير هذا دي وحان انجرين أيو كو موجينية جستو حرابا لابدا سبخلو كيس كو فرية أم وحو كو سميني قفو اللي بوالس عدا لوير هذا بروفكيشن عم قلت قراء دو حاوي والد دعويني دو هوم اوفيس كاد اي ايشو وهي مركا فضلا لعقها اسكا قديبين داد باسان لوسو قليا اما اردي اهان بانكو كينيا اما فاميليوني باسانكو كينيا ودن كان انجريس سيدا دل سعوتان قفكي شقية او لباتن اساقال كون او بان لعق تيس ايقارتو ايا وحو كان سنكرا حاس كيس مجد جامعة دي نواب كدريهين ودن كان بريتن هذا iskooladii ingiriiska lagu barjeeyay waaba ay ka sii dareen marka dad badan ayaa kula soo xiriiray oo ku dhahay sidaan dad ku soo galiya war xiligi wartaada baa ugu haysatay damacad soo gelisa daruurti yar yar oo dib laga keeno de gacanta lagu ma hayo horta taada daryeel waa ina taada saxda taada marka saxdo ayaad markaas umad adkeysan kartaa deelaka adigoo liita oo systemkaaga liita oo noloshaada ay liidato أي ذو حد ليه ذا وحرب أنا شنق فذا ملح خفض كأن ده حلي قال سو جدب هلا فكر الصومالي يسن نقنن ده أقل دمي ده أقل لسن كمان حو وذاك دخل كأنه حو نقده ده أرنت لوجو يده أو آه ده هدو سالم لوجو أو لوجو أنت كلامه حج على إنه لوجو يسمى ده تسوى لقولك سين رب سبحانه وتعالى مجعله إلى على قبره قفك ولالك قفك الولالك يسيو سلوكويني داد باو حال اللي هاي كسو قال يوروبتن ماركو ودن كان ايما دو قوري هاوسن ما هايستو قوريه الإيجارة يهوان بطروم وحال اسكو توغيا او لر رادين ايا إلا يكون اي شنبخ الأوبان او انا قعان تلوغو هايلين سو مقرا ريركي عرور واتو ودن كماركاس سو قال إلا اي سدح كون أوبان اي أوبان رينتي قوريه 3 bathroom 4 bathroom haba sheegin way dadki la looray inta badhaato waxay bilaabeen qol qol ay u jaareen guriga haddii jikada jikada qol baa laga dhigaya in meel yar oo waxa loo sameeyaa oo raashinka ku kulaystaan wixii qolal ahaayo dhan inta family ijaar leh qol qol baa loo jaareeyaa halkii marka halkii qol ayaa waxay ka qaadanayaan bishiiba hadii ugu yartaa waxa weey 500 baa marka afar qol qof ka duuxo laba kun oo baan ayu landlord kale ee shanka sidaas ay inta badan sameeyaan oo dadka fimilad inta badan dadka soo lugoynaya de dib ay u gara qofkii uu guri degan oo habaysan ayaa la keenaya dhul ololaya oo dib u ka taagaya qofkii hore u joogay waa uu joogay oo systemkii la qabsaday laakiin qof maskiin ah oo degan guriyahooda degan oo noloshooda ay wanaagsan tahay caruurtu waxay baranayaan ayaa inta daf la dhaha waxa la keenaya UK UK marka la keenay horta caruurta way baabayaan waayo luqadi ay ku noolaayeen ay ku dhashay ayaa laga soo waday waxa soo dhana wax sameeyay waa waalidka Soomaaliya waxa ku dhahay cunuga baa iga baabay cunuga ma baabeen cunudka waalidka baabiyay cunuga waalidka ayaa baabiyay